هكذا مثل ما انت باخي تقدر تاخي بها مضان قال سعوتين ونسوق بين ورايت شي خاص والله يا لنا نسرا جاهدا حتى تمك ورس البوغن فضلا سبسكرايب كسم يوتيوب شان كان نقا ساد ونقط روحه وراي لا صعود برنامج كذا ورسيدا يو وركا قبنا وي كاستا قيبتو وا بارتي 4 وحا كور 3 خرتو سو دغيسو سياد ولا قبسته ماشي او مرايو ورايسو محمد جيلي فروم امريكا ويلكم سو دبو سراجا وخي سؤال ودينيسو ويلكم حديات فكره هيسنا ويلكم اوكي انتي بنيت كلي ما شاء الله عاد ميغا ني لا سراجا سي كان بو دغاي نمر فر محمد داين وكتا فتريبو او كباتي كي نوري يالا سد مودو استقاب تحليليه ملحوين دلك هذا دفو قامين يسير ولا يهمه مدرب كرنا ايو طب لكن سؤال اسك عن ودينها وحيت هاي اما فكر عن قبابا قفك الصوماليقة هذا فيري تصالي هذا سيراجي اوكلا ما انت واندقيسا خدسوه وحالله واسيق روح بضان وانين فيك وانين قال يراه ما تيسيق روح بضان وحالله ندنتا ومدنا يدد كانت تصالي ودفاعة بيش بناك سلامة الماما لكن دباتا جيتا وحاس لها قفك الصوماليقة سو ساقو روح بضان يهي ووده بضان يهي وصيراتها كانوا حبوب هارا لان امده قاميو ومو كرسي لو نيبيا waxaan arkay saaba siraaji oo siraaji kale isu bedelay oo inna beelay oo inayo oo maartay kiiba aan ahayn ay siraaji wadu aan ku dirraba bal hadii maanta adigan inna yaraba tahay oo aqoonyahana oo deegaanka u dhashay wasiir bal qiyaaba aan noqoto adduunka wax badan isbedeli kara madaxweyne aan noqon karto wax ka noqon karto maanta hadii xilka lagu dhiibo laga yaaba sidan wanaagsan hadda aad u fikireysaa ee daliilaha u aragto inaad u hadasho ama ay kugu muuqdaan waxaan islaahay wali baan si raaciye qofka inta badan waxa ina tiray waa laba arimood waa kursigii uu qofku ku naxayo ina tiraya iyo dadka ama aqrabadiisa ama saaxiibadii ah oo inta badan ku qancinaya inuu maartay ayaa mu meesha joogaya inuu ka farq qabsado oo iyaguna danahooda isay oo gaadaan okay waa su'aal fiican waa ku maqlaya inta guud ee ka saaraysa meesha iyo wixii ummadu u baahnaayde ama inuu maashi ma ka tagay sharaf soo ka tago اما ماركتي امتي وحو قبطبا اوكي سراج واد مقلا شاب المهي يا سعاشا سبح سبح وسؤال ادفع عن وسؤال ادفع عن وان شعلا هين ان اجوابه قرطة انو هو دي انو افر صنح ابنابا تشيلي قادن ليقى سود اي اسبدل كان كم ادبان باحين انا اوح قوانا هدان حيل دونو يمال انت سان قبان كاري لها ما انت انو وح انا هاي بدي سوامالو قبيالات بكما دماتي ننك انكو قلو ويقارتو اوران لها الكلايما صنعف ايو وفراها كم داري لها waa kale iska badayay hadaan iska fadhiyona shaqo qabannin baan bandhigaan kale oo loo uga dharko samaysan kara sax marka waxaan baahay ninka ilaa hadda lagu dhaliilayo way waa bad qana ee cudur reebe la aad maxad marka waxa diidanahay marka waxa weeyaan aanu ka shaqaysi weynaan ugu eedeynaya dhowr arimood midna igama suurowdo ee horta kursi waxa loo rabaa ku sheegi ee diinta islaamka waxa weeyaan adduunka aqiida lagu wada dagaalamaya dagaalka adduunka ka socda hadda dhinac kale u micnaysaa waa khaldanta adduunka dagaalka ka socda horta waa aqiido ama waa dagaal diini weeyaan ama waa dagaal hadaf hadafkuna wuxuu hoos imanayaa uu adiga aqiidadaada uu hoos imanayaa marka guud ahaan kursiga waxa loo doono marka aad meel marin kari weydaa hadafkaaga iyo rabitaankaaga yes haa wada haye waxaad u baahantahay marka awoodi inaad wax ka doonto anaku marka hadii aan sidan wax u garanayo maalintii la yimid baxil baan ba qaban lahayn marka inaan hadan kursi ku fariisto codka bedelo taas laba arimood midna way iga ma suurowdo marka ugu horeysa waxaan ahay qof muslima muslimnimo lagu dhalay lagu soo barbaariyay waxaan aaminsanahay inaan dhiman doono layla xisaabtami doono nay weydiin doono wax kasta oo khalday laakiin khaladkaas midka anigu aan ogeyn aan galo bilaa aadmi dee uu khaldami karaa laakiin marnaba ficil ula kaca oo aan qof ku xumaynayo ama aan ku durayo waa la khaldami karaa kursi haddaad fadhiisato laakiin khaladkaasi waa inuu yahay mid kama aadu samaysay ama aadan fahamsanayn marka sidaa darteed maadaama taa caqiidaysanahay maba dhici karto waxa kale inuu uba dhici karayni waxa weeyaan dadka qaarba waxbaa deeqa bilaa aadmiga marka nolosha ana waxaan aaminsanahay nolosha waxa weyn horta waxaynagu xaraaraysan had iyo jeerba bo mataqaanaa nolosheenna khatarna ku noqon karta manaafacaadna inoo leh wa imaka tusaale ahaan hawadu manaafacaad bay inoo leedahay dabka dhulka waxaasoo dhan haddana khatar bay nagu keeni kartaa marka
waxa loo baahan yahay oo tahay nolosha inaad garab socoto ooyna ku lagdin waa hadafka ninka ragga inaad ka qaalib noqotana way ka sii fiican tahay yes taana markaa darajada noocaas ade waa mid ilaahay bixiye weyaan haddaan ka qaalib kari noqon weynay aniga marnaba lagama yaabana noloshu inay ilagado noloshu marka qofka lagada ayuu markaa kursiga ilaashanayaa xoolahana sheegaysa mixna u samaynayaan aniga waxaa qancin karaa inuu axmediga mahad sheegto uu yidhahda maalintii kursigaad fadhiday waxaase waxaasoo hadda sharcigu waafaqsan weliba ayaad ii tartay waxaase waxaasoo wanaagsan baad samaysay laakiin ima qancinayso xoolahan urursayna ima qancinayaan wax kalena ima qancinayo marka anagu caalamka kursiga waxaa loo rabo waa hadaf inaad hirgeliso hadaf markaad hirgelinaysana dad baad beeri deetana kursiga ma jeclaysanaysiidba waxaad aaminsan tahay axmed isku fikirtiin baad kursiga u banaynaysaa iminka waddanka turkiga oo kale ordogan waddanka hadafku ku hagayaa kursiga maaha wuxuu u joogo laakiin inuu dad u beero waayo 200 sano dad looma beerin waa lala dagaalamayay kursiga marka hadduu jeclaado oo uu u jeclaado hadafkan meelmarintiisa kursiga u jecel yahay lama dhihi karo marka kursiga waa la jeclaan karaa marka aad ummad rabto haddii imika kooxun aad la dagaalamayso oo aad og tahay fisqi inay wadaan iyo dhibaato ay dadka meel marinayaan inaad la dagaalanto waa diini kursiga ku fadhi ilaa intaa dadka kuwaa ka qabanaysa aad kusii daynid laakiin kursi sabab kale loo jeclaysan karo insha allahu tacaala dee mid iyadu way jirtaayo qofku markuu systemka dowliga a galo dee sida hadda uu hadlayo uma hadli karo waayo waxa jira gole laga hadlo dee oo lagu dhex dagaalamo marka shacab ma tihi oo dowladdii boolasigoodi iyo directionkeedii marka kabineegii iyo nidaamkii aad ka tirsanayd baad ka dhexadli ood ku diidi sharci darada iyo qawaaniinta dee sidan loo hadli maayo marka qaynuunku markuu nooca adu difaaci weyday ee dambe ayaa dee markaa noqonaysa inaa mashaqadii lagaa qaado ama inaad kuwii ka adkaato ama inaad qaylido laakiin qaynuunku marka ugu horeysa ee waxaad ku hirgelinaysaa within the line of the mataqaanaa constitutionka iyo xeerka dadka u yaalla marka insha allahu tacaala ma filaya calaa kulli xaal barnaamijka 20 daqiiqa ka dhiman waxaan ugu talagnay 1 saac iyo bar 20 daqiiqa waxaan isku dayaynaa inaan 2 call qabanno 2 su'aaladood oo aan hayo oo gooni ahna waan weydiin doonaa siraaj 20 daqiiqan kusoo gabagabaynaynaa haddaad rabto inaad su'aalaha weydiiso soo koob maata dhowr telefon keliyan qabanayna halo salaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waxaan kaasoo wacaya waddanka zambia la dho magacaagana magacaaga Okay, so su'aal kooban weydii siraaj walaal waxa weeye siraaj su'aal kooban baa weydiinhaya barnaamijka idin gabagabaa intaana su'aasha weydiino horta si guud waxaan u dareensannahay jaaniskii gobolkeennu helay in ninkan maanta madaxweynaha ka ah meesha uusan uga faa'iideynin dadka iyo dalkaba su'aasha aan weydiinayo siraaj waxa weeye oan u malaynaya inuu jigjigo joogo oo nin siyaasi oo sistamada in badan kusoo dhex jiran yahay haddana sistamkan mucaarad ku ah wax u diyaarsan waxa weeye siyaasiyiinta uu isagu ka mid yahay wax brograma oo u diyaarsan oo jaaniskan maanta soo socdo iyo etoobiyalan dagaalamayso qorsho ah oo ay leeyihiin ma jiraa intaasaan weydiinaya su'aal fiican weyaan wallaahi wax diyaarsan wuu jiraa culays badanna wuu jiraa qofka marka qofka la dagaalamaya uu walaalkii yahay kii la dhashay uu yahay waxaa laga yaabaa waxa u qabsoomaya inuu iska yaraado marka wax u qabsoomaana inuu ka kala daadiyo waayo waa walaalkaagii aad kusiftahaydeen waa walaalkaagii aad waxu bandhigan lahayd marka maadaama nin dad walaalkii oo mataqaanaa dadka ay nooca isku wada yihiin oo nin walba nin uu la dagaalamayo waayo qofkan madaxweynaha hadda waa qof walaalkaya isagiibaa kula dagaalamaya resorsigiina wuu haystaa marka mar kastood wax isku gunudada waa laga kala daadini laakiin tashi fara badan baa jira isku xidhnaan badan baa jirta oo bal wax kale iska daaye guryahayagii inaan ku kulanno oo aniyo hebel iyo axmed iyo aan isugu nimaadno nooma saamaxaysa maanta duruuftu waa jabhadayn oo kale annago gurigaygii adigoo jooga ayaan haddana jabhadaynaynaa magaalada jigjiga ayaan ku dhex qasbanahay xaafadahan la garanayn inaan tagoon dadka ku ballanno marka nidaamku markuu sidaa yahay waad garan kartaa waa iska dhib badan tahay tashi badan wuu jiraa laakiin awooddii dowliga ahayd resoorsigeedii canaasiirteedii afmaalkeedii qabyaaladaystaheedii ducfigeedii wixii oo dhan baana la dagaalamaya laakiin waxaan allaha awoodda le ka baryaynaa oo maalmaha dadka u qaybiya
inu ka dhigo maalmihii dadka wanaagsan allah wax walba kara allah wax abuuray wax maamula allah mulkiga iska leh kan adduunka iyo kan aakhiro waxa inu aragno iyo waxaynaan arkin waxaan maqalay iyo waxaynaan maqalba allah maalinta qiyaamaha goonida u sheegtay ee marka dadka bilaaadmigu adduunka ay ka tagaan ee hadho sheegashadii boqor baan ahaan jiray madaxweynaan ahaan jiray iyo taajir baan ahaan jiray allahas ayaan ka baryaynaa in ififaalooyinkan maanta etoobiya ka socda sida dadka qaarkii dadka xunxun ay u malaynayaan in ayna noqonin oo nooga dhigo noocay doonaanba ama dagaal ha ku dhammaadaan ama nabad ha ku dhammaadaan laakiin kuwa khayr noole sababtu waxaan saa u leeyahay waxa weyaan si walba khayr waa u lahaan kartaayo dhagaxa etoobiya mar kasta uu sii kala jeexmo way wax ka dhex baxaan annaga dan baa noogu jirta mar kasto ay wax ka go-aan mar kasta uu sii qarxo annagu gacantan sii gelinayna marka nidaamka noocaas ee socda ayaan allah ka baryaynaa isku xidhka noocaasa marka waan wadnaa 10 jeer baana lagu dhexdhacay 10 jeer baana la xiray fikirkii war wax kale iska daaye meesha erada bunka ka cabaynay baa badbaadi weynay oo jawaasiis loo sameeyey oo la odhanaya siraajiya farista oo mataqaanaa bunkeedii gadan kari lah meel yaroo frenbaydaabaan bunka ka cabi jirno maanta waxa qabaal ku fadhiya waad yaabaysa ya jawaasiistii noocaas ahaa ayaa dib loo soo kiciyay marka kuwa shalay fikirka wanaagsan xambaarsanaa maantana markay kursiga ku fadhiisteen ficilkii xumaa halka kasii bilaabay ilaahay ha naga qabto dadka wanaagsan ha isbartaan dalka iyo dibadda markaan way jirtaa fikirkaa wanaagsan laakiin waxaa jirta cabsi fara badan baa jirta dadkii waa lagu dhexdhexay waa la eriy adigu nin madaxweyne eryanaya maxaad umalaynaysaa oo ciidankiisiwax kale iska daaye ka anaga ku nabcayna xitaa wuxuu ku qasban yahay maanta jaadkiisa si uu helo inuu adig wax kaa sheego ama inuu adig meesha joogta soo helo ama waxa lagu wada hadlaya inuu dhegaysto ama inuu telefoon kaa duubo irsaaqadiiba waxay noqotay waxa iisoo sheega baxa information wax la yidhahdo unbaa isbedelay haddana marka caqabadahaasoo jira ayaan haddana ku dhex jirnaa oon ka teglacnahay oon u samraynaa oon caruurtayadii u dayacnay dadkayaga u dayacnay haddana waxaan ku rabnaa waxa weyaan waa wanaagu waayo ilmahaka wanaagsan ku rabomarka dadaalku wuu jiraa laakiin dadaalku garabgal buu ubaahan yahay ta kale wuxuu ubaahan yahay isku xidhnaan badan iyo sawaxankeedii iyo gitaaradeedii in aada looga garaaco dhiman waxaan qabanaynaa dhowr telefon salaamu calaykum maxamed waalaykum asalaam injineer axmed waa minnesota naga soo wacaysa sooma minnesota hadda chicago hadda chicagoad joogtaa okay welcome soo dhawo maxamed wixii su-aalada weydiinaysa siraaje hore u gal waad mahadsantay injineer axmed waan salaamayaa siraaj alaam badan iyo daawadayaasha dhegeystayaasha aha waxba kuma sii fogaanaya salaanta intaas aan kusoo koobayaa sax marka horeta aad bay u fiicnaan lahayd in qof kale oo buurta matalaya halkan uu joogo si markaasi waxyaaba badanna la isugu raaco waxyaaba badanna way iman doontaa marar kale ad insha allah u diyaarin doontaa sax ninkan odayga ahne su-aalo ay ku bateen su-aalaha su-aalahan kusiinin iyo kuwa kuseeyaba iyo kuwana wadataa la jawaabideeda iyo wax walba isaga hadda lagu soo tuurayay marka kuma sii badinaya aniga waa nadax dhigayaa macladiga iyo oday dhegeystayaasha waqtu ma helayaan waqtiga saad sheegta way yaryihiin anigana inta waqtiga aan helay waa yartahay waan soo koobayaa horta dagaalkan yuu u dhexeeya waa su-aal xaaladan hadda etoobiya ka taagan dhankeeda markaan aada dagaalkan yuu u dhexeeya waa su-aal su-aashaa jawaabteeda isla aniga haddii aan qaato waa laba awoodood awood soo talin jirtay iyo awood hadda talisa marka halka annaga etoobiya hadda ciddii talada qabsata mar walba annaga wayna maamushaa oo waynoo talisaa oo wax bay noo dhistaa oo maamul bay noo dhistaaye maxaa innaga halkaas inooga aadan dadkaasi ma dhul baan wadaagnaa ma deris baan nahay energigii intaan la eg in aan ku luus garayna oo especially waxaa si gaara horta loo sii nisbaynayaa inuu waxaan waxaa laba awoodood way la xiriirtaa laba awoodood way noqonaysaa laakiin waa mxaari iyo diray inrajigintaaleg intaan ku lumin lahayn soo annaga dhexdeeda in aan ku lumina sidii aan ku midoobi lahaynay kama haboona islamarkaa isagoo hadda madaxweynaha madaxweyneheena mustafe
معناها إنك محي نودي لي إن تشنه ومتق أن تجارك إثيوبيا كصعدة إنت سوكي لهم كتير محي لهم مشكولية excellent وسؤال شئت كوفي عن وأنا برنامج كنا هتقول لسه هذا وإنه قطبي يعني كوب اللي نبي كتير طيبة ما كا وحين لهم مشكولية وإسكت بيرت هاي إن إنه أن تشنه وحين نودي لنا وإسكت بيرت هاي simple example قيسكو wuxuu ka kooban yahay waa nin iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa hadii la yiraahdo waa madqana nucleus family sida ay galbeedku ay u dhigaan haddana inagu ballaarinana wuxuu ka kooban yahay waa nin xaaskiisa caruurtiisa aabihi hooyadi walaaladi iyo sidoo kale gabadha inta iyo dadkii kale ilmaadiradii inaabteedii uu ballaarinaya marka simple waxa ka soo qaadaa nin iyo xaaskiisa qoyska family heerku inta badan naga dhaqanka Soomaalida waa aaba hooyadu waa qofka arimaha reerka u sareeya iyo qof iyo guriga iyo hawlihiisa marka caruurta bal waxad ka warantaa hadii aabuhu uu na doonayn in baruurtiisu inay midowdo ay walaal ahaadaan wax wada qabsadaan caruurtaas aabahaas intay lag buu kala geyn kara intay lag buu isku diri kara hada waa aabuhu haduu midba midka kale oo kan wax siiyo oo kan kale dad ma isu gelin kara marka kan wuxuu soo iibiso ed kan kale waxba wiil keenay weydo marka kan kale kan ku dirto caruurta aabuhu xuqdad ma isu gelin kara haduu damacayn isku diro weeyaan waxan ku jeedo hada waa aabihi dhalay ya hooyadiina sidoo kale ay ku raacsan tahayba ama aabaha kale intii uu wado ama dhinaca kale hadaan u dhigno hooyadu hadii aan rabin in la isku diro hooyadu waxay qaban karta marka maxay noqonay waxay noqon caruurtuna in la kala safato caruurtuna inay la kala safato oo ka aabku naceb yahay uu hooyada raaco ka hooyadu madqana ay u aragta xagga aabaha nisbeynaysa in aabaha raaco marka waxaad ka soo qaadaa bulshadeenni Soomaalida ee 10 milyan lagu qiyaaso reer noocaasa oo qofkii xukumay uuna doonaynin inay isu yimaadaan wada tashadaan arrin ay ka wada duulaan faq tusaalahaas waxaan maray inuu taa kugu filan yahay marka sidaa ku leeyahay maxay nagu mashquuliyaha hadaa tiraahdo waxaan ugu mashquuliyaa xukuumadda ugu mashquulinaysa inaga shacabka ma hayda mashquulsan iyaga waxa narratifkan abuuranaya xukuumadda iyo canaasirtii baa ina mashquulisay maxay ino mashquulinayaan in su'aashan baa inaan isweydiinno inaan tashanin waayo inaan tashano ayaa waxay u arkaan inay haddii khatar ku noqon karto oo hadii la yidhaahdo isbedelinu dhaco iyo inuu la dhicin waa runta inagu qayb kama naqaano laakiin isbeddelka laftiisa miyuu khayrno ugu jiraa mashaafa inuu jiraa ma garan karno laakiin inagu waxaan ku go'an qaadan karnaa maalin walba xadceeda soo baxda waxay xambaarsan tahay wax laga maanta tashiga jiray inuu subax bariis beddelo inuu mid kale yimaado waxyaabaha noocaas ah inaan isweydiinin bay rabaano waxa weeyaan waxaan la isugu weydiineynin annagu wax naga dambeeya lama baahnaba maalinta annagu waan xukumi kari weyno waa inaad islaysar mid isu qaadataan deetana sida Soomaaliya markaas sida Soomaaliya lagu faano imika saraakiishii Soomaaliya dagaalka ka riday ma faani karaan
taas macnaheedu anigu ma lihiin ma taqaanaa way khaldanaayeen iyo way saxsanayeen midna ma lihiin laakiin maxayna u faani karayn ujeeddadu waxay ahayd dee maamulkii diktaatorka ahaa inay meesha ka tuuraan haddii ay ahayd gud maxaa ka dambeeyey baa taalla markaa dadka waxa ka dambeeyey muxuu ahaa waa la islaayey dowlad la-aan baa dhacday waa la istooxay waa la qaxay marka dadka maxay dhahayaan haddii waqtigii siyaad baraa fixnayd baa lagu dhihi waayo nabad baa jirtay lamana qaxin kolka waxaan ka wadaa waxay doonayaan inaguna sidoo kale hadduu isbedel yimaado inaan colaad laynoo geliyo xuduuddaanu xidhannay waxba qalalaasa inaynu galno kadibna in meelaha ama nairobi ha noqoto ama meelaha kale ha noqotee in shaha halkaa lagaga cabahaye waa ninkii maxay ka dambeyd waxba nagama dambeynin waanu garanayna taasay rabaan inay u gadanto taasay rabaan marka mustaqbalkeenna dhan wax loo tirtirayo waa ninka adiguna marka ninka noocaasa ayaan aniyo nin kale ku kala qaybsanaho adigu waxaad leedahay wiina matala ah allo waa isaga waa ninkii keliyaha ana waxaan ogahay meesha uu kugu wado meel noocay tahay dadana berri baad ka garaabi doontaayo markaad godka ku dhacdo iminkaba dad badan baa ku dhacay dad badan baa noo garaabay waayo laba bilood gudahood baan waxaan ku fahnoon awal iyo aakhirba waa kusoo gabagabaynay waxaa meesha yaalla kabacdina waan soo didnay moogtay masas baan aragnay waxaan hala aragnay waadayaabashaan soo didnay ninka aan arag marka anigu hayla soo arko waatan socota sen iyo dibisba maanta intuu dagaalkani dhacay horta malaysa sii bar markhaatigaaga allaha furobay soomaalidu tidhaahdaa xabaarna way noqon ducana way noqon kartaayo anigu waxaan aada ugu faraxsanahay dagaalkan imika intuu dhacay wax badan baa layla bartay markhaati waxaan ku dhawaaqayno dhan oo markhaati a waa la arkay waayo midnimayn laga soo horjeedo in dadka laysku dirayo goor walbaa sheegaynay in la wada tashado inaan diyaar loo ahayn in midiyan laysu qaata ay tahay waxaasoo dhan iyaga afkoodu ka soo baxay iyagiibaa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 
dambeeyaan okay labada qiyo aan siyo maxamed ali maxamed ali waa aktiviste facebook program yaad oo socda dowladanka hadda kan soo jeeda deegaanka soomaalida ayaa hal su'aal ku weydiinay quickly maxamed waqti waan nahay hal daqiiqo su'aal ku weydii quickly adoo raali ah waan salaamay axmed oo adigii siraajaba horta in badan siraajaba la socdaa dhaqdhaqaaqiisa iyo matqaana waxyaabaha uu tooshka ku ifinayo sax inkastoo ay dadku ma taqaanaayeen inba si fikir u arkayaan laakiin anuu fikirka aan ka qabo waxa weeyaan in uu intan dambe uu yahay nin doonaya isbeddel dhab ah oo ka dhashay deegaanka Soomaali Galbeed oo sidii la doonayay ay wax walba u hirgalaan laakiin waxaan weydiin lahaa siraaje wuxuu soo qaatay maahmaha ah ma taqaanay hadduu aababu yidhi ilm caruurtiisa oo mid wax u keeno uu kala oo ma taqaanay uu xaqooda simi waayo hooyadaasi dhinac bay la safanaysa waxaan leeyahay siraajow kolley horta nin soo maray hogaamin oo deegaanka Soomaali Galbeed kusoo jiray siyaasadda ayaad ka mid ahay waxaan aaminsanahay dadkuna isbeddel doonkuna way badan yihiin imiko oo dee dad badan xulufo badan baa iska jirta oo dee dowladdii hore ama ha ahaato ama oo nala fa noqoto ama mataqaanaa ururo fara badan oo kale oo ka farcamay baa jira siyaasad xumadan iyo maamul xumadan deegaanka Soomaali Galbeed ku habsatay marka waxaan odhan lahaa siraaje adigu siraaje ahaan oo waan aragnaa arrintu halkay sii gaadhay naba tv waxaa lagu xiray waad arkaysay oo marka hore la yidhi waa tv madax bannaan waad arkaysay in la xiray intee in la eg bay gaarsiisan tahay siraajo oo aad ma taqaanay dadkaaga iyo dalkaaga iyo shacabka iyo ma taqaana isbeddel doonka inaad la midowda aad jeceshahay oo aanu noqono dad gacmaha isqabsada maxaase kuu qorshaysan adiga ahaan oo siraajow aad rabtaa mustaqbalka iyo rajada dhow ee deegaanka Soomaali Galbeed maadaama isbeddel doonku ururada mucaaradka isbeddel doonku ay badan yihiin ilaa Maraykan ilaa meel walba aanu joogno maxaa kuu qorshaysan sideese aad doonaysaa in aynu ku midowno oo aynu gacmaha isku qabsano labada su'aalood aan weydiin lahaaaad iyo aad buu mahadsan yahay runtii waa su'aalo aad u fiican tan hore tusaalahan soo qaatay waxaan ka wada macnaha khilaafka heer ku gaarsiisan yahay waayo maxayna waxa ugu mashquulada ahayd marka dee tusaale waxaan usoo qaatay caruurtaasi ma midoobi karta mana wada tashan karaan waayo aabahood baaba isku diraya marka waxaan ka wadaa meel mas-uuliyiintii xukuntay shacaba isku dirayaan dee shacabkiina marka waa la kala xadi baan ka wadaa tan kale macnaha maxaa kuu qorshaysan ama seen u midownaa anigu waxaa ii qorshaysan keliyata wax dan ahoo kale malihi
waxaan leeyahay danteenu waxay ku xiran tahay oo kaliya ta dambirkeenu wuxuu u hoggaansan yahay marka anigu waxaan doonaynaa kursigaas maadaama uu noqday meel dadka laga dhibaateeyo oo wixii ina soo gaaray aan garanayno haddana uu halkii ka bilowday in kursigaas qof guddoonii ha noqdo reer guddoonii ha noqdo qof inagu hagaya danteenna oo ina gaarsiinaya oon haka kunidaa inuu kursigaa inoo fadhiisto waa muqadas iyadu taasi waayo siyaasaddu waa baawurka wax lagu hirgeliyo hadda caawa lagumana raadsan karo lagumana dhibaatayn karo adigoo damiir fiican wada marka waxaan doonayaa waxa laysku raadsado inay noqoto oo keliya taa qofka doonaya dadka inuu isku diro inuu waxado inuu dadka dhaco inuu dariiqa u istaago inuu isku diro inuu mataqaana yidhaahda masaajidada hal xilo dhaqankeenna iyo diinteenna qofka ka hor imanaya ee laynoo soo diray ee kale inaan iska qabanno warka ujeedadana waxa weeye oo keliya ta uun rabaa in anigu kursi inaan fadhiyo muhiim maaha adigoo adigu fadhiya oon isku hadaf nahay inaan hadalkaagu uu noqdo hadal anigu aan ku faano oon ku farxo oy dhegahaygu soo dhaweyn karaan dhaqaniyan iyo danteenna uuna noqonin maxaa loo midoobi maxaa laysugu imani see loo midoobi oo dadka laysku diro marka hadafkeenu keliyata waxa weeyaan in nidaamkan maanta jira uu meesha ka baxo hadda anigu marka ha ka baxo markaan ku leeyahay hadda waxay ka dhigan tahay mustaqbalka ma naqaano laakiin innagu ilaa iyo inta anigu inuu isbedelayo weligey ma aaminaye ilaa iyo inta dhaqankaas uu socdo waan la dagaalamayna isbedelkana waan doonaynaa waxay la qoon markaa waxaan ku midoobi karna oo keliyata waxa weya waa damiirka fiican ee soomaalinimada qabyaalada la dagaalamaya dadka xuquuqdooda simaya asalba ummadda waxaa deeqa waa qaynuun weyan iyo cadaalad qaynuunku waxaa loo baahan yahay axmed hadduu wax siinayo inaan axmed siiyo hadduu qaynuunku u diidayana inaan u diido hadduu qaynuunka adig wax ku siinayo inaan adig ku siiyo hadduu adig kuu diiday inaan kuu diido laakiin hebel waa ree hebel iyo wuu xoog badan yahay iyo hebel oo suldaana ayay walaalyihiin ama hebel oo garaaday walaalyihiin ama hebel oo kanabi walaalyihiin inaan wax ku siiyo oon axmed sharci darro ugu samayno maaha no qaynuunku waxa weeyaan qofka xoogga sheeganaya ee ummadda ku dul nool in laga qabto oo la odhan karo fadhiiso deetana laysku jabin karo dowladnimadu waa sidaa soomaaliduna inta badan dad qaynuunba maahe waa dad rixin iyo waxyaabo kale waa imika etoobiyadaa kale haddii imika ay burburto lafteeda dama garan karno wax burburkeeda aanu jeclayno waayo qaynuun baa inagu hortaagan maanta inagu qaynuun kuma dhaqanno rixin iyo waxyaaban ku shaqaynaa laakiin dadkaa kale qaynuun baa isku haya qaylinkaas hadduu burburo iyaguna way isdooxi inagana wayna dooxi wayna ina soo jiiri marka muhiimadu waxa weyaan hadday tani burburto in nidaamkii aan ugu difaacan lahayn baa laynoo diidan yahay inaan ka tashanno hadday sii socon kartana nidaam aan ku qanacsan nahay inay usii socoto weeye hadafkeenna oo qofku marka aan rabno inuu shaqayn karo haddaan dhahna waan diidnay marka maxaad garan kartaa waxa la qayo heerka uu gaarsiisan yahay soo fadhiya marka waxay noqonayaan midi waa kuwaas maxaynu haynaa iyo maxay inaga maqan waxay noqonaysaa waxba la abuuraya waxay noqonaysaa culummadii yaa la dhex galay culummadii baa waxaa laga dhex samaystay dad madaxweynuhu siduu raba aayadda ku macnayn oo odhanaya isagoo dadkii la dilayo war maanta jigjiga masaajidka haddii la qufulo masaajidka haddii la qufulo waxaa la odhanayaa balbala aan samaysanno nin odhanaya ma jiro masaajidka maxaa loo qufulo maxaa loo qufulo wax weydiinaya madhib male dowladda diinta dowladda ma faragelise dhibaato male mar hadday dowladdu qufushay masaajidkii aynu bal xaqaan iska tukano waa dad diin ahaandara wuxuu ka odhanayaa islaam baan ahayoo bangladesh buu socdaa uu leeyahay diintan gaarsiinaya walaalkiina waa kan dhibaatadu haysato ee idealaysu haysto haddana isagoon af garanaynin oon dhaqan garanaynin buu leeha bangladesh baan u kacaynaa maanta beriba baxaya oo maxaa dooni hooyaday abbaaba islaynaya qandhada markaan ka hadlayo fikirka qandhada qandhadu waa qandho siyaasadeed waxaa jira dadku
kursiga hadii aad u rabtay inaad ka leexaysato oo dadka ku layso adigu manafaxaad aad ku hesho ku awoodaysato de marka taada ay noqoto qanda ku qabani qadadii ma qabilaysid marka ma wajahaysid marka maanta arintan socoto oo kale waa tabtii qandadii waqtigii abdu ku dhacday markii la yiri waxa lagu shirayaa tir qaba iyo maxay iyo sawaxankii marka inta la kari waayay ayaa waxay sameeyeen Ethiopian uba soo soconin yaa waxa yiraahdeen waan go'ayna iyo dhargi qabsan maayo ee tan qandadii marka waa qandada siyaasadeed qandadu marka hadaad u aragto imika aduu qofarku kugu dhacay ama xanuun kale oo xumad leh ma garan karin meesha joogto iyo waxaad ku hadlayso marka qandada siyaasadeed ba qofkii miirka ka qaadaysa wuxuu ku hadlayo ma garanayo imika dadkan hadlaya bari toola hadii la daawadsiiyo way yaabi doonaan waxay qorayaan waxay ku hadlayaan ee tan qandadu waxa weeyaan wixii baa la qaban laayahay oo ma oranayo qofku intuu shaytaanka iska naaro murtaadaro kursiga waan fadhinaa haddii cid kale ay qabsatana dee adigu dowladdii lala dagaalamayay baa tahay ma qabanayaan marka dee tana maxaa la oranayaa dadka waxaa mideyn kara waa dowladda xisbi dadka ma mideeyo yo odayaasha loo dhiibaya waa anagu majfal aanu nahay horta eeg dadku xitaa waxa fiican inaad waxaad u dhiibayso uu yahay wax aad difaaci karto dadka dowladii waxay yidhaahdeen dadku xisbiya lagu midooba ma jireen dowladda ugu midaysan baa jira totali horta dowladda uguma midoobaba dowladdu waa wax ku meel gaar ah waa waqti la soo sameeyey xisbiyada soo sameeya dadku xisbiyada kala taageersan yihiin marka waxaan midoobaya marka waa xisbiyada ee dowlad wada dhisanaya haddii ku kala guuleystaan dowlad laguma midoobe dowladdu waa waqti ku meel gaara wixid hadaf ma aha dadku ururaday ku kala midaysan yihiin oo ururaday ku kala xidhan yihiin dowladda kuma midaysna marka waxay ka dhigan tahay waxaa haddana naruuro laga dhiganayaa ururo kale iyo dad kale hadda waa haddii Itoobiyada dagaalku ka socdo lacala yaan la iga dambaynanoo hadduu nidaam kala imanayana aniga ma taqaana dadka matalo oo dowladii ahoo intaan wiilashii dhalinyartaha qoryaha loo dhiibay waxba garanaynina sidii cabdi lagu yidhaahdo intaad isku rago ku rogtaan dhagax la korkiisa jeexjeex ka dhiga laydinma soo mari karo dagaalka gala sidii oo kale un baan samaynayo waxaan odhan ma taqaana aniga ha layla hadlo odayaashiina waxay odhan doonaan waxaan kuu sitirin karaa axmedow steebka ay wax u dhacayaan xitaa moogta sida aniga ay la tahay deetana kadib waxa la odhan doonaa marka dambe haddii Ethiopia uu isbeddel ka yimaado oo nimankan iyo ururada kale ee la midoobay ay isbeddel keenaan haddana waxa la odhan doonaa annagu xuduudaan u xidhanaynaa oo dagaal si looga baaqsado dhib xukuumadda unbaa nabadasha odayaasha wax arki doontaa leh ururnama bedeli kara annaga xukuumadda nabadasha saasa dhihi doonaa laakiin qofkan hawlgelinaya waxyaabaan randis lahayn baa jiraba kama dambaynayaan dadka noocaad u hawlgelin taariikhduna wayse soo qori midna suurtagal ma aho waxaa jira waxyaaba lagu xujeeya dadkan wax garanaynin ayna ka baaqsan karaynin sax ayna ka baaqsan karaynin qabaal baa ximaya maxaan ka garan karnaa meesha muqti waa oo complicated marka waxa weeyaan dadku erayaa ugu kasbaday qabaal ximaya iska ximaya oo abayna kala karaan abayna kala karaan sidaas abayna kala karaan